السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي wanaagsan asxaabay meel kasto naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkeeni labaad waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Sabti taariikhduna waa 4 Abriil sanadka 2026. qodobada barnaamijka labaad aan idinku soo gudbinayno waxa ka mid noqon doona Israa'iil oo laga weeraray dhowr dhinac iyadoo la sheegay in Yemen, Iran iyo Hezbollahida Lubnaan ay isku mar weerar ku qaadeen iyadoo burbur iyo qaylo xoog leh ay ka soo yeertay magaalooyin ay ku jirto magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. haddaba waxa soo kale barnaamijkan idinku soo gudbin doona Iran oo uga digtay Israa'iil inay weerarto safaaradaha ay Iran ku leedahay dibadda. haddii ay taasi dhacdo waxay sheegtay iyaguna inay weerari doonaan safaaradaha Israa'iil ay ku leedahay gobolka. xaaladdu cirka ayay sii galaysaa. weeraradii ugu dambeeyay ee dhinacyadu ay isdhaafsadeenna waan idiin soo gudbin doonaa. waxaa soo kale aan idiin hayaa warar cusub oo ka soo kordhay xaaladda Hormuz. qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa. intaan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. xawaaladan waa online. adeega maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga ku gaar ah oo ka kooban internet kaliya, ku hadal kaliya ama internet iyo ku hadal wada jira. naftaada ku maamuus xirmooyinka adeega maamuus oo kaga shubo hadda xidig 212 afargees. kulanti wanaagsan asxaabay meel kasto naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkeeni labaad. maanta waa Sabti taariikhduna waa 4 Abriil. barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa saacada ka hor magaalada Tel Aviv, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Tel Aviv al-Kubra iyo qaybo kale oo ka mid ah Israa'iil ayaa wada gariiray kadib markii ay mar qura wada weerareen Iran, Hezbollah iyo Xuutiga dalka Yemen. haddaba sidee wax u dhaceen saacadihii la soo dhaafay? burburka sawiradii ugu dambeeyay ee la soo qaaday ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. haddaba wararkii ugu dambeeyay waxaa qoraysa jariirada la yiraahdo Al-Qudus waxay leedahay burbur lixaad leh ayaa wuxuu ka muuqdaa Tel Aviv al-Kubra kadib markii duqeyn wada socota ay ku qaadeen Iran, Lubnaan iyo Yemen ay uga wada timid. haddaba waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay aad ugu adag tahay Israa'iil. haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in weeraro wada jira oo wada socda oo dhanka sawaariikhda diyaaradaha daroonka ah ay mar qura Israa'iil soo wada weerareen iyagoo ka kala yimid Iran, Lubnaan iyo Yemen. wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan kooxaha gurmadku inay ku hawlan yihiin sidii ay dad la sheegay inay ku dhaawacmeen oo burburka guryaha iyo wixii meesha ka dhacay ay soo baadigoob ugu jiraan oo ay soo saarayaan. marka sawirro kala duwan ayaa laga soo qaaday burburkii maanta ka dhacay halkaas iyo xaaladda guud sida ay tahay. sidaa arkaysaan marka burbur xoog leh ayaa markaa laga soo sheegay guryo fara badan. meelaha khasaaraha ugu xun u gaaray waa meesha la yiraahdo Tel Aviv al-Kubra. yaa celinaya dheheen marka warbaahinta Israa'iil waxay yiraahdeen gataalihii Israa'iil iyo kuwii Mareykanka ee gobolka waxay joogaan yaa celineynaa. badhanka Yemen u jeesanaa, madhankaana u jeesanaa, Makwaana u jeesanaa. afarta dhinaca looga yimid markaasaa jugta laga geliyay. xaaladdu marka waxaa leeyahay waa xuntahay inkastoo aan tafaasiil badan laga hayn wixii halkaa ku baxay, wixii dhintay, wixii dhaawacmay, wax badan tafaasiil lagama hayo. laakiin waxaa la hayaa kooxaha gurmadka ayaa ku baxay markii burbur xoog leh halkaa uu ka dhashay dad burburka ku hoos jira si ay u soo saaraan. marka xaalku halkaasuu marayaa. wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyay ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. haddaba warbixinadii kaloo soo kordhay ayaynu galaynaa. ciidanka ilaalada kacaanka Iran ayaa iyaguna goordhow sheegay mawjadii 94aad ee markaa al-wacdu saadiq 4 in markaasi ay weerar ah ay qaadeen
iyagoo beedsaday goobaha warshadaha militariga iyo goobo kale oo la sheegay inay ku sugnaayeen madaxda ciidamada Israa'iil. waxay yiraahdeen alwacdu saadiq 94 la maraa 94 waxaynu ku weerarnay goobo warshada ah iyo sidoo kale goobo ay deganaayeen oo ay ku sugnaayeen saraakiisha ugu sareysa ciidanka Israa'iil. intaasa marka alwacdu saadiq waxay yiraahdeen intaasaan siday tahay uga adeeganay. marka xaalku marka waa socdaa. Israa'iil ayaduna dhankeeda waxay leedahay waxaanu soo gabagabeynay weeraro goordhow aynu ku qaadnay goobo muhiim ah oo ku yaalay gudaha Iiraan, waxaana ka mid ahaa goobaha meelaha kiimikada iyo sidoo kale korontada ayaynu ka jarnay meelo badan. waa weerarnay leeyihiin. iyaguna marka diyaaradeenu si nabadgelya ayay ku soo laabteen. hadda maxaa bilowday mataqaana diyaaradeenu si nabadgelya ku soo laabatay. awal waxaas ma ku jiri jireen wararka. waa weerarnay jugta ka gelinay saasaan yeelnay waa dhihi jireen. hadda maxaa la baraa diyaaradaheenu si nabadgelya ku soo laabteen. si nabadgelya ku soo laabteen maxaa waaye meesha waa la isku kawaanaya. waa kawaan waaye wixii ay dhigtay dhul gariir u ahaa la leeyahay. nimankan Iiraaniyiinta saacadihii la soo dhaafay maskaxda wareertay Trump. diyaarada la soo riday TSO mid kale la soo riday 2 helicopter maqan. hadda maxaa leeyahay mid kale diyaarad kale ayaa waxay ku degatay Kuwait. halhaleele ugu degatay. wax ku dhacay lama yaqaan. ma ayaduna waa la soo farsameeyaa u balayna. marka sheekooyinkaas marka iyaguna socda. dhanka kale digniin ayay soo saartay Iiraan ay leedahay safaaradaheena dibadda hadii wax la yeelo kuwa Israa'iil ee gobolka iyaguna waa u maqan yihiin ogaada. haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay digniino ayaa waxay ka imanayaan Iiraan kuwaasoo ku saabsan in la beegsado safaaradaha. waxayna sheegeen inay beegsan doonaan safaaradaha Israa'iil. wakaaladda wararka Mahr ee Iiraan ay leedahay waxay sheegeen xarunta Khaatimul Anbiya inay sheegtay weerar Israa'iil ay ku qaado safaaradaha Iiraan inay keeni doonto safaaradaha Sahyuuniyadda iyagana ee gobolka ku yaala inay hadaf sharciya u noqdaan Iiraan oo ayaguna markaa ay burburin doonaan sida ay leeyihiin. marka muujeda اليد باليد على في عربيتك قعن يقعن واي قعنا الجزاء من جنس العمل ومكتي ما عربي واحد جرتها الجزاء من جنس العمل معناها غنية كافو تسوي سفارات هدي لورا سفارات هدي ميل كلا لورا ميل كلا ساس واي marka hawsha iyaduna halkaas maraysa duqaymihii waa la isdhaafsanayaa jugta la isku hayaa. Turkiga ayaa war soo saaray wasiirkooda gaadiidka wuxuu leeyahay markabkii labaad ayaa anagu noo maray Hormuz meesha la leeyahay. anaga horar Turkida loogu fasaxay wuxuuda moogtay. Turkiga markuu xireen markab kale oo meesha ku jira isaguna tartiib u maray. meesha ninkii loo ogolyahay mara Faransiiska xataa hal markab oo kuwa qaada baaratay konteenarada qaada ayaa shalay loo fasaxay. ninkan waa loo fasaxay marka ninkii waa loo fasaxay laakiin waxay leeyihiin ninaan anagu ogoleyn meesha sidoo warbaba ahaanaysa leeyihiin. haddaba marka aan tusoo wararkii ugu dambeeyay wasiirka gaadiidka Turkiga wuxuu sheegay markabkii labaad inay ka gudbeen oo Turkigu leeyahay Hormuz. wakaaladda wararka Faransiiska ayaa waxay soo xigatay wasiirka gaadiidka Turkiga wuxuu sheegay markab labaad oo ay leeyihiin shirkad Turki ah in loo ogolaaday inuu ka tallaabo marinbiyoodka Hormuz halkaas oo markaa la sheegay in ay maraakiibta Turkidu caadi u mari karaan. mawjeeda marka hawsha markaa Hormuz iyaduna hawshaas ka socota oo marinbiyoodkaas. marka waxaa hadlay ninka madaxda u ah baarlamaanka Iiraan ayaa hadlay. haddaba markaa tuso markale warbixinta baarlamaanka ninka madaxda u ah Iiraan ayaa wuxuu sheegay marinbiyoodka Hormuz inaanu sidiisii hore ku soo noqon doonin oo macnaha sidii markii hore qof walba iska mari jiray aanu hadda kadib hadii la heshiyo aanu noqon doonin. wakaaladda wararka Tasniim ayaa waxay soo xigatay madaxa baarlamaanka Iiraan wuxuu sheegay in xaaladda marinbiyoodka Hormuz ay wax badan iska bedeli doonaan wax kasto dhaca.
haddii xataa heshiis la gaaro hormus saan ma aanayso hormus annagaa fadhiisanayno isbaaradayna waa la sharciyeynaa lacagaa ka qaadaynaa wixii soo mara meesha sida masar ay kanaal suways lacagta uga qaado ayaa annaguna halkan uga qaadanaynaa markii hore meel iska furanay ahayd sida baabalmandab oo kale meelahan oo kale waa la iska mari jiray hadda meel walba ninkii awood badan oo deganaa isbaaro dhiganayaba isbaaradii laga qaylin jiray waaba la sharciyeystaa marka waxay leeyihiin heshiis kasta oo la gaaro wallay ka tahay inaan maaragtay qof walba isagoo laafiyoonaya halkan mari doonin marka xaaladdu halkaasay joogtaa ay maraysaa dhanka kalena ra-iisul wasaaraha dalka talyaaniga haweeneyda ah ayaa iyaduna booqasho waxay ku maraysaa gobolka sacuudiga ay soo martay hadda maanta waxay tagtay qatar waxaan u jeedaa inay la kulantay amiirka qatar waxay ka wada arisanayaan xaaladda iyo sida jawiga maaragtay gobolka loo xasilin lahaa marka xaalku marka halkaasuu joogaa qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wararkii cusbaa ee soo dhacay intii aynu barnaamijka ku jirnay ma jeceshahay barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada hab casriya online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada markasu daaru taqwa waxaa kugu baraya qur-aanka hab casriya online ah maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka higaada luqada carabiga iyo culumta shareecada isdiiwaangelintu ay socotaa fadlan horugaad waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda hamogaadin dugsiga markasu daaru taqwa kulanti wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta waa sabti qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa arrin cajiiba oo ku saabsan wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maaragtay nasanaynay xayisiiska ku jiray wixii intaa barnaamijka ku jirna soo kordhay haddaba qaybtan ugu dambeysa wararkan cusub waxaa ka mid ah ruus atom shirkad la yiraahdo oo nuclearka iiraan ka shaqaynaysa ayaa waxay tiri 198 shaqaalaheena ka mid ah waa ka soo qaadanay maaragtay iiraan waa ka soo qaadanaynaa marka markii iiraan nuclearkeeda la bilaabay meelo ka mid ah eriyadiisa inay duqeeyaan maraykanka israa'iil ruushkana markii hore uu ka digay uu yiri meesha annaga hantiya noo taalayaa la soo aadin hadda ruushka shaqaalihiisi wuxuu bilaabay inuu la soo baxo marka waxaa leeyahay labaa u bannaan ruushka inuu hantidiisa ilaashado iyo inuu sabro oo iska aamuso wixii xaalku ku dhammaado arko ama inuu hub iyo alaab kale iyo soo geliyo oo iiraan si ay u difaacdo dalkeeda uu siiyo marka ruushka arrinkaa waxbuu maagan yaa la leeyahay shaqaalihiisii wuu ka qaatay meesha markii hore wuxuu yidhi meeshaa joojiya shaqaalaha ii jooga nuclearka shirkado ruushka ah meesha hanti ku leh jooga marka israa'iil iyo maraykan way joogi waayeen meeshii ku wadaan duqaymo marka shaqaalihiisuu la baxayaa xaalku marka halkaasuu joogaa dhanka kale maraykanku waxay sheegeen 16 diyaaradood oo kuwa daroonka ah in looga soo riday dagaalka intuu bilowday ilaa hadda iyagoo ka jawaabaya warkii barnaamijkii hore aanu kusoo qaadanay ee ahaa in iiraan ay tiri 160 diyaaradood oo daroona ayaan soo ridnay marka qodobadaas intaas ayaynu barnaamijkeena ayagaa ugu dambeeyey qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka like gareey oo share gareey barnaamijka asxaabay inta aan mar kale kulmayno meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo